shirkadda Dubai Port World oo magaceeda loo soo gaabiyo DP World oo muddooyinkii u dambeeyay howlo ballaarin ka waday qaar ka mid ah dadka Soomaaliya isla markaana heshiisyo gaar ah la gashay qaar ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya iyadoo aan soo marin dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya waxa uu qaraar ka keenay shirkadaasi laga leeyahay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u furmay ayaa waxa soo xaadiray 107 mudane intii aanu Mahad Cabdalla Cawad gudoomiyuhu kalaad ee baarlamaanka aanu akhrin qaraarka ka dhanka ah shirkadda DP World ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi waxa uu gudoonka ka codsaday in dib loo dhigo qaraarka balse cod la qaaday ayuu Ibi iyo tirada xildhibaanihii ku guuldareysteen hakinta qaraarkaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad ayaa akhriyay qaraarkaasi isaga oo cuskaday qodobo dastuuri ah gudoonka sare ee baarlamaanka maxamed shaah usmaan jawaari ayaa amray in cod loo qaado qaraarka soomaaliya looga mamnuucayo in ay ka howlgasho shirkadda DP World waxaana baarlamaanka soomaaliya ay cod dheer ku taageereen in shirkaddaasi ay isaga baxdo gebi ahaanba soomaaliya 68 xildhibaan ayaa ogolaaday qaraarka halka xildhibaan uu ka aamusay midna uu taageeray joogitaanka DP World waxaan idiin hal waxaan aamusay hal waxaan qoraalay 168 sanadadeed waa manka waxaan amriyaa qofiyaha guudii oo xeerka ka duubu biyaha ka sare oo ay ka soo gaaraan degaan haddii ay qoraalaan siduu yahay ama haddii ay ku soo gadaan ay ku soo celiyaan si meelmarinta aamusiga si kastaba waa markii labaad ee uu baarlamaanka Soomaaliya uu diido qorshe aanay Soomaalidu dan ugu jirin waxaana la xasuustaa in baarlamaankii ku meelgaarka ahaa uu cod dheer ku diiday in Kenya ay la wareegto qayb ka mid ah biyaha badeenna Soomaaliya taasi oo si weyn ay baarlamaanka ugu taageereen shacabka Soomaaliyeed Cabdirsaaq Aadan Quslay Kalsan TV magaalada Muqdisho